oo noo mareysay qaybteedii labaad waxay qaybtii koowaad kusoo dhammaatay waxay tiri filsan mar alaale iyo markii gabadhii walaashay aheyd ay ninkeedii u doontay cunadii ay rabtay inay siiso cunadaasoo aheed cunadii ayada loogu talagalay ee anigu mar alaale iyo markii loo guray aansunta ugu walaaqay misina aan gaadgaadayey xilliga ay cuni doonto qaabka ay ucunaydo iyo marka ayunaodo lwaay tirinqarteedaan gaadaye inta meel ugu dhankaday aanwaaa maqlay in ninkeedu ay cunada u geyneysa dhankiijikada markay aade aan aniguna ka daba aade waay tiri waaa igasoo daata dhidid farabadan waaan dareemay tii cabsi aan dareemay tiri welwal keyr caadi ah ilaa ayba iisoo sawirmatayba gabadhii walaashay aheedoo waxay tiri rafanayso oo naftuba kasii baxeedo isla markiiba aniga wey i aragtay inaan jikada kasoo dabagalee inta saa iisoo fiiriday ee waxay ugu tiri filsaneey cabitaankii darmuuska qaboojiyaha lagu shubay aaway aasaan meel markaasi uu saarnaa aan ugu tilmaame waxaan ku ihi halkaas uu yaalaa anigioo sugaaya keliya inay cunadii qaadato kadib ayaa cabitaankii meesha wax yar inta uu noqday e waxay bilowday inay cabitaan kala walaaqato oo ay qasato macnaha anigii kulleysadii way ii muuqataa ayadiina cunno islamarkiiba ma aysan feedin oo cabitaanay aadee isla markiiba hal mar ah qalbigeygii iskala badalay waxaan soo qaatay tiri cuntadii aan sunta ugu walaaqa waxaan soo geliyey tiri baatigeyga hoostiisa ilaa aan la aaday qolkii aan deganaa kadib ayaan sariirta hoosteeda aan ku taraariixiyey

ayuu dabci ahaan ahaa waaan ku ii kii amu cunadaada cune ati adeaaaba ujeed cunadaila iguraye saguna waaba qadeeyuu ma aqaabadijikadiintg baa qolkulaabtasaacabitaank qisate waanaaybad kadib anigii waaanilaalaahay tiri sariirtii oo markaas horta aan laga arki karin inuu qofama qolkayga ag istaago ama qof soo galo waaaila deganatiri gabar kale qolka hadana saastay tahay waaan isleeyahay tiri amaa la arkaa ilaan cambaradan cuntada meesha loogu shugi jiray waa weel macruufoo la yaqaano gadaal ayay cuno ka cuni jirtee haddii weelkii sirida hoostiisa laga arko waxaan noqonaa in cunadeediiba aan anigu ka qarsaayo kadib anigoo welwelsan oo isle maanta amaad baxr gashaa oo fashilmataa oo wadnuhu igaraacmaayo ahooya albaabka koob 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 soosssaahaday soo siise tii ayaaba inta dhistaagtay ee faqka siise waxay bilowday inay hooyo qol kale oo hooyo ay deganeed ay gashato aase waxay kuleedahay hooyo dee aniga cuntadii maanta la ii reebay xaajigeygiyoo werwarsana imaadee cunnadii waa aan waaya ee haamaankii aa dhashay ama cunadii cunay aase hooyo waxay tiri kaa anw daqiiqada ka hor ila hadlo deemaba uusan joogin gurige wuxuu ii sheegay markuu qadada afka ka qaadayba inuu baxay hooyo waa soo boodee waxay tiri naayaa filsaney igu waxtii filsanaheed naaaba gabadhanaayaa qadadeedii

aan meeshaan kaleeahay tiri kadib waa la sedacair noqot aheelowgii waa uu baay baxbushu heli weyde balaaylabadidarki weyde anigi waxay tiri inta soo gaatamay aan cunadii soo qaniyay xijaabna jug isku siiyey awaaaiskadigtbanaanqowaadoon saan usotuoy aaadbaaaadba xaafad aangod cid hortiisa uga qodan aan dalaq ku siiyey tiri bal tan iyo biri kuleysadii ama weelkii aad fiirsan jirteen in cambarcuno loogu shubi jiray waaba hadaanka shifmee bal arka waay tiri kuleysadii dho ayadoo bac ku xiran aanbartii kusiiyytwatmrknodaijaqaf oo maaajaqafyadan oo mirirka aho jiingada mirirka aa kudaboolgodka adilebafeede naa iskadaa halkaas <muchas> arimo gale aan isku qanciye waaaan soo baayoo kadayad anguwaay tiri wadna xanuunki igu dhacay guri tgar intaau diiby afadsanaadaad aa jirt iligaasa meela aad jiriagaad jirt mand uwaaye oyo halkaasa wa kasoo gadaawaaasoo gaayirint soo booa wariifnimaedawaaawadidmalbeaa kuraas waaan soo gadaayay

naaweeka laguugu guro ma ubtaa in lagugu gura iyo haawaahubaa adigu calaayitixaal sidiya cudu bila gurigashaydaana soogalay majiniya soogalayyqaada aalayiri sidiaa mowduucii loo xira kadib waay tiri filsan mowduucaa sidiisii markuu ku xirma ay cambarna sidii ay walaca u tahay oo la koolkoolinaayo oo laleeyahay tiri hadhicin ha jabin maxaa kuu cad wax walba ay u baahan taha anagaa waaa leeyny haday wa yar tiraadobanduba hore usoo qabo buban alkaasa soo qabo anagana loo ejaay oo aniguna ciil unaa goayaha waam mardamaaay gurigeedaba naga tagaimarle aankaanafisn anigawaay ti weli nafteyda waa ka dhaadhiiyaa oo waa iraa wiilkan califaan kuu gelin laakin weli ninkii walaasha qabay waaan jeltwalaanba jeclaa isagoo qabine waqtigu waayu wuxuu isgurabaa waa ay soo calool weynaatay waa ay noo soo wareegsatay gurigee imaata halkii ayey ileen ku dhalee soo maaha sagaalkeedii bilood markii ay adugu uga dhiman tahay inay dhasho toban beri toban iyo shan beri ay soo wareegsatay ayadoo bahal boorsa iyo adduunyo jiideysay guriga imaatay qolaa inta loo sharaxay oo kaalo arag looga dhigay il nin lacag lahaa <muchas> qabee gabadhi waa gabar boqoradah v i b looga dhigay lldugooisdulsaaro wuu waqtigu waayo iskuraba waa ay dhali doontaa habeen habeenada kamid ah ayaa gabadhii anuunqabtxanuun haduu qabtay isbitaal xili habeen ah hooy ula cararta soo baxay tir waa xilligaagii isbitaalaan ku geynaaha kowdii naag umulsaahu dariskeenaa loo geeyay ninkeedaa yii umalsayaan la iiga geynin isbitaalaa la geeyey gabadhi shawshydakaso baday tiri fooshiyaa ku adkaatay adkaatay sila iyo sariir aysadeberi mara ninkeebitllajirsi anaa kula jira afar habeen o afar maali ayisbitaalku jirtay foolas ninkela foo sa aniguagabah anuunkaa intaan fiiri lahaa waay tir waaan leeyaha beleku aragta saan aniga inisuusuurey ee ees, aheed saa anigainuu jaceel ila wadaaga aheed balaayo qabtadaa nasii badanaa all adayaalaf u yela aaly anigawaa ku maqanahay ayagua waaymoodaan inaanunalkeenojoabbitdhwrberiyku joog Waa ji aniga ninkaan markaan arko ciilku waaba igu sii bataaba نحريس تأي جعيل كأوتو ساي مركا عركو وان كسي درا اللين شو وحي بإسكو جعلا ذين با إلاين أول اسم جعلا ين مركا إسكور سذين وحان مغل جري يتري وحان حبو الحبو بعد السواج وإسلا السيدي الحبو بعد السواج كي ساسو كول كوليا قرقيا آدي بلوكين بهال سريرو عند دران ورق سوسي وقبل السرير تيدي دقيقة دقيقة أو هي كحاكو حاكو واحد حاكو محن أبو صادرة دقيقة دقيقة ده لا شيء كيسة وحن كيرو ملق روح بدن أو كلا أرجع أه أي نقطة كدي بني كي هي تلو مش مركان كبح في السنة أبا يهد عنو جرا هستاي ما أدق إلى جوكت كبر شقال حتى وأن قبسا لكن أبا يوي وحن ربع كبر ولا شيء إني وهل أي نقطة أحسن هوس تو كير بلاي وهل كون نقطة وأنتي aniga maa kuu noqaayo inaan gurigaagii ku dhex noolaado hadaanbaciil cunaha aanba kuu qabaay aan hoosta kaleeyahay tiri gabar kaley wadato waa diiday shaydaankaaba intuu laba fiila iskay saaro uuba ileeyahay labadooda sumeeye kabacdi waxaan bilaabay tiri in si tartiib tartiib ah aan gabadhii iyo ninkiiba noloshooda uga dhex baxo ishaydana aan irahdo ilaa ishayda kuwaan kahaay canugii labaada haddana dhasha sidii noogu soo umul baxde sidii haloo qalay sidil isbitaal loola galay kii sadeaaday dhashe kadib aniga bataatanba in aan ninkaan yani mar kale damaciyo yani inaan ayag wa inaan ku sameey ku faker b bataata nafsaded waaa ka saaa nimanaiska shukaansaayo nolosheydaan hore u watay canuggii sadexaad markay dhashay isagii ayaaba wadankiioo dhan ka tege wuuu yii waaan <mimitation> usocdaa qurbaha fiiso waxaa loo soo helay kanada oo nin <mimitation> ay markaas walaalaiyiintaasolacag amalskarabaqiskdhibqybkaadhiiba ganacsigan iyo xamar iyo qajjacdeedana kaba soo tag waayahay dhahay jafow yii wiilkii wuuu aadoo kasoo jeestay kanada ayadii gurigeedii ayay iska deganeed ayadoo saddex canug haysato kii afaraadna oo caloosha ugu jiro ayaa wiilkii baxay kadib wuxuu soo maqnaaday tiri laba sano iyo bilooyin waa uu u imaada mar allaale iyo markii uu u imaaday canu kala u caloolgalay meeqada ay haysataa hay shawdadii shanaad ekisagti ayadoo haysata oo anigana weli aanan la i guursan ayaa gabadhii naga umulraacate naga hee umul raacate asagoo weliba xilligaa rabo mar alaale iyo markii uuu imaado sida caadada aheedba wuxuu u ballanqaaday maadaama uu sharcigii helay mar alaale iyo markii uu yani imaadonmarkicanug uu usoo siyaadaba inuu u imaadoono waa maade markaan marka canuga kale ay dhalaydo show adigu sadex sano afar sano miyaa wadanki wuu ka maqnaa baxdeen markuu u imaade anigi sidiian usoo taaganahay gabadhii isbitaalaa lala galay sida caadaeedba ilmaha waa lagu qali jiray waa ay umul raacatay markaan waa ay geeriyoote mar alaale iyo markii ay geeriyoota waxay noo aheyd murug reerkeena kusoo siyaaday asagii wuxuu noqday nin baaba-ay murugtii ay ka dhigtay tif xaaskiisii ka sabri waaye inuu noqdo xataa waa diida canugii umushaahay oo aheyd gabar oo canugii shanaad ah ayuu saas u dul fadhiyaa aasu wuxuu leeyaha heblaayo ayadoo meesha taagan waay canugi heblaayo hadama dhimatay heblaayo uu leeyahy gabadhii yareed ee markaasi abaaho ay ka tagtay gurigeeniee ku nooshahay hooya ayaa soo qaadatay oo tiri gabadhaydii waa guradambeyskeedii ay dunida uga tagtee ama sabab u noqda inay yacni geeriyooto aaday u laxawsay jirta ayaduna isaguna mar walba waauuu imaa jire aniga waxay tiri inta aan iska fiiriyo dadka aan waxaan ula hadli jiray sida in canugtaa sabiga ah ay fahmeysoo kale waxaan qalbiga kadhihijiratir markaa canugta saa u fiiriyaba oo aan qalbiga ka sheekeysa jiri all hadaan aniga dililahaa allah hadaan aniga dili lahaa maanta soo kama shalaayeen ilaan waxay murug igu haydaa anigoo maanta gacantayda aysan ku bixin oo ay geeriyooto tii ilaahay u timid alla maxaan dareemi lahaa haddii aniga gacanteeda ay ku bixi laheyd kadib waxay tiri canugteedii ayaan go-aan ku gaaray in aan u koolkooliyo ama aan u haayo sida canug aniga jirkeyga laga soo gooye waayo hooyo waxay ahayd qof aada u baxbaxa oo aan guriga joogin canugtii waxaan u noqday hooyo naas ayaanan sii karin maahane sida waxaan umul ula galayay tiri hooyadii dhashay inkastoo aanan heerkeeda gaari karin haddana waan ku qasbanaaday tiri inaan umul la galo ولا شيء وأن كسب رواي ولا جيابا إن دتك أي إسدهان وأي كفر حذاء لكن بالعكس تماما وحيت أنا فرحين قلبي جي جمر والبؤ عنو تان يرتع أنا أركو هذا آه وداوع مجري وحي أنا جكلي أنا أجاه وأنا جكلي إيه قرصانات أو هاد إن جبت ناس أنا ربي إن كوك قصيو أي مر والبؤ يهر إما جرتي بل سوى إلهي مهديسة إن أنا جهبي راتي وح أنا شق كل يسن أجيريون أذوق عنك تيسدي أن أهاي أو نكينا وقصو نقول نقول عي أو وحيت اللي الله مهلا ذوق الصوب بحذي الله في السنة وحد أنه قطعي هاي أو حد قبل إيوه قبل قروح بدن أو حن كير عانو أمر كاس الأخطر الصوقي ولا شيء أول الماء إلا لح بالأيك جاران ما إيسن سيجرين عانو ناس كأم بيسي سجرتي لكن عنو تان ما بقيسن أولي بعطانو وحين نقطي عنو آنن دريمين in hooyo la-aan macnaha no ay tahay naasna aslanba maba aysan aragba oo walaashay horay ka umul raacatee balse haday hooyadeednolaa laheed naas kaliya ayay jiqi laheed adigu caanaheedii ayaan ku habnaa marna hooyahayda inta ugu badanna aniga ayaa haayo umushii ayaa sidii lagala baxay ayadoo waxay tiri aad u qurux badan ayaa ninkaan abtigey uu dhalay reerkeysii maalin ayagoo sab ama duco qabo ay dheheen gabadhii hanaloo keeno ayadoo hooyadood u duceynaaya macnaa gabadhaan yartaasabida hooyadeed ayaa duco meeshaas loogu suubinay gtilmaha yanakenlyii aniga ayaa waday kadib waxay tiri meeshii ayaa qur-aan loogu soo aqriyey waa aan soo tagna sidii ayaa gabadhii iyo ilmihii kale qeyb ka mid ah qaybna cidoodii kale ay qaateen wiilkaan abtigay uu dhalay hooyadiis ayaa qaadatay aan anagu uhayne asagii ma uusan laaban afar bilood oo kaamil ah gabadhaanuu kusoo daqdaqaynayay kadib afartii bil markay u dhamaatay ayuu iska noqday sidii ayaan canugtii u heynay gabadhee niina sidii ayaa looga sabray wuxuu waqtigu iyo waayuhu isguraba canugtii markay soo gaartay sanad iyo barar ayaa waxaa dhacday in la yiri heblaayo waa in la siiyaa oo xigsiin ahaan loo siiyaa ninkii ay ka geeriyootay gabadhii walaasheed aheed anigii waxay tiri aabba ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu iigu wacay kalfadhi macnaha wuxuu iigu wacay sida inuu ii wado war aadanan qaado karin camal wiilkii markaan waa uu maqan yahay wuxuu igu yiri gabadheydiye soo dhawoow wuxuu war iiga bilaabay waxaan rabaa waan ogahay gabadhii walaashaa ka dhimatee inaad adigu korisay koolkoolisay booskii hooyadeedna aada adigu u gashe taasna annaguna waa kaaga mahadnaqaynaa faamilkii kalena maalin walba way kuu diciyaan wayna kaaga mahadnaqaan ilmihii kale ean anagu soo wadanay iyo ilmihii gurigaa la geeyana kuwaan soo wadanay inay wada qurux badan yihiin ayaa maanta la qire adigaa dhexda u xiratay oo hooyo u noqotay gabadhaydie waxaa jira go-aan qoysku ay soo wadadejiyeen go-aankaas waxaan rabaa in aada igu waafaqdid oo aadan igu ceybeen anigu kuma juujuubaayo waa ogahay xoog kuguma lihi xoogna wax igu suubi ku dhihimaa anigu waxaan leeyahay tiri aabbahaa waxaan uu int inta kaaga soo maraayo talow maxay yihiin asaair aabe anigu warkaagama diidi karo aabbehay aan jeclahay ayaa tahay iisheeg waxa aad wadid wuxuu igu yihi hebel ma ogtahay waxa uu abaal nagu leeyahay marna abtigiin ayaa dhalay marna markuu gabadhii naga guursaday wuxuu noo qabtay waa ogtahay wiilkaan markii uu baxay gabarh ayuu noo geeyay qorbaha wadamadan yurubta ah hooyo wuxuu u furay dukaan dhinacna eeday uga tahay aabe asagana lacag uu inta ku farjiyey uu yihi ganacsi ku furo oo dhinaciisa ayuu suuqa ka galay abaalkaas faraha badanaa marka loo haayaa aaba wuxuu yihi wiilkaas waxaan rabnaa inaan adiga kugu abaalgudno oo macnaha aan adiga ku siino aniga waxay tiri waran camal uo hadalkaas ii duray waa aan qaadan waayey waxaan ku yihi aabba ma waalantahay ma gabadhii ila dhalatay ninkii ay ka dhimatay aaniga igu dare aaba waa wax diinteena qabto weligeedna waa ay dhici jirtay waxaa adiga bilaabaydi maahan ayuu aabe yihi waxaan ihi aabe waa sax aniga ma bilaabaye laakiin ma rabo mana iga suurtogasho xilligaan waxaan anigu qorsheynaayay tiri oo aan xiriir dhab ah la leeyahay wiil aan ku heshiinay in aan mar dhow isguursano oo keliya ii qabtay bila yar adigu bil laba bil waxsaasah oo kooban aniguna qorshahaygu wuxuu ahaa xataa haddii aan guursado gabadhaan yarta a walaashay ay ka tagtee ilmaha yar ah maadaama aniga ay hooyaba itiraa inaan hore uwato aabwaaanudages aabe horta aabaheyaa tahay wax kastoo wanaagaagana dhin anba waa jeclahay laakiin aabe aniga gabadha walaasha ninkeeda ma rabi ina abtigey marbi mana iga suurtagasho aabwunin kale hadaad guursatidba wuxuu noqo lahaa lama oga hadda walaal iga sugaa ee aab macaano kasoo faker oo waqti qaado waa aanfekeray tiri waa aan fakaray waa i cuntomi weyd mararka qaar waxaa isleyahay tiri ninkaan walaashaa aa ka dhimatee adigana amaa ka dhimataa a islya tir aqli xumada ihaydo ma wadka aa yaqaana adna waa aad guursatee waa inaad dhimataa mayuu wadku yaqaan aqli aabayay tiri badee anigoo waay ti welwelsan oo talo meelaan ka bilaabo garala oo aabahayna uu yiri aabow ducadeyda qaado waa kuu duceehaa ninkaan ilmahaas naa kale intuu nooga gey lahaa aabbow macaan adoonku siisaa waa saxigsiintu aad dadku uguma badna laakiin aaba diintaa qabto aabbow iga ogolaa gabar aan saaxiibo ahayn ayaan waxay tiri talo weydiista naa waay tiri baleku arki weyde ma walaashaa ninkii ay ka dhimatay adnolol la wadaage adreer udhaqe na dhageyso kasoo horjeeso waaas ha ogolaan balagku arki weydee naa guur meel kale all kaasiyo aanu dhageso aangumaa guurlninaan la hesiis aha owaay tii mudo yar oo kooban aan gurigeena iyo nolosheenaba aande kusoo afjara rabnaa oo aqalgeli rabnadta melu oa ataa o ninlaaguliwuueega blgku arki wegabaikula dalataybkuuoo sawirm yaa naawarkaas iskadid aabaha uabarmu yi mduqaadu ku yiri sa aaba ducadana waa rabaa ninkaana aaba ma raba dheh mise ninkaa ku rabo maya ninkaa kuraba lama hin kadibwaaawarkeedi anl wa ka goosaah naa amuu ninkkurabaa naa warka amuu ninka ka yimid oo inaabtigaa amuuba isagu yiriba gabadhii kale ayaan rabaa so lagama yaaba inuu kaa helay o ku jelaaay sle tiri haddana udbitaaa ku fakrt kuma jeclaane baljooji badeen aabeayaa utaga waaan ku i aabe dabca aniga waaaiga sugys abw jawaabteydi waxay noqotay inaanan rabin wiilka abtigay uu dhalay ee walaashay ay ka dhimatay aabw naa kale oo qeyrqabtasa alusahlo ilmaaana anagaa haysanabo aaba sooma ogiddhaha ilmihii waa la kala qeybsada inta saddexaa soo jirto xagga labaa jirto aabbow halmeel inta la isku keeno aad hooyo u noqotay aa guriga filaahe weyn aaddege aabbow diintu ma diidin aabow adigu aabahe waa ibar <conclusions> mayaa ertir sidiiaan ku kala tagna hooyaday ayuu ku yiri adigaa dumar isla tihiine geed dheer iyo geed gaabanbo waxaad u kortaa in gabadhaan aa ka dhaadhicdid maali maalmaha kamid ahaa islaan eeda i ah iyo waxaa ii imaaday hooyadee waxay dhaheen soo dhawoow aabaa dee kuu imaadee aabahaana waa uu kula hadlee waxaad u diida wiilka guurkiisa naama waxaad rabtaa ilmihii walaashaa inay dayacmaan gabadhaan adigay hooyo ku tiraa waxaa aniga waa aan guursanaa nin noocaas iyo noocaasa ayaan heshiis kula jiraa kaas markaan guursadana waa aan kula heshiiyaba gabadhaan yar inaan hore usii wadanaayo maxaa keenay marka in inabtigay la iraahdo guurso na dhageysa layiri waa kuu duceyneynaa ducadaan midda aabbaha midda eedada midda hooyada walaalaha kulli way ku faraxsan yihiin in aad guursatid ninkaan walaashaa ay ka dhimatee waxaa laga yaabaa berina ilaan dacwo u furi rabay ilmihii inuu wadee hooyo macaantooy tir hooyade ilmaha aabbe yacni maantay uma noqonaayo hooyo yurub haduu geeyana waxaa laga yaabaa naa kale inuu u dhiibo maanaha kanada haduu geeyo inuu naa kale udhiibo ee wiilkii waxaa ka dhaadhicinaaya abtiyaaloo dhan isaga laftirkiisa inuu yeelayin kale ama inuu yeelama naqaane laakiin ehelkiia sheekada kasocotaay gabadhaydiyey naga ogolo sariytio kaalay ninkiiba dinkoo lasoo adlin miyaad anigale i imaateen manig ninka i tuutuug rabtiin may laguma tutugaamwar keigrmarwab naoo marnaaoomarmarkdabso jilaga haduu aqbalay ha isoo talefon gareeyo hanadaogabaha waaraba aa gabaee waaan rabaa inaa xigsiin kaa digto hayiraa waaalayidgso aeb ninkaasusoo dhihi ma laakiin annaga ayaa weydii doonaa asaan ku iriyaa idinku markaa weydiidiin biri nololaan wadaagaynaa haad baraali kutihiinood ii sheegoysiine markaan nolol wadaagno ma idinkaa turjumaan noo kala noqonaayo nink haysoo talefongareey badeen waayahaaladhahay waa la iga tege jawaabaan suge wax soo socdo maleh marki damba aaaslacala laga yaabe inay sidii kaaga aamuseen ha iska aamuseen ahada iyo egsiino iyo walaashaa ninkii ay ka dhimatay inkastoo aan jeclaa yaa marka qaarna waxaa is leeyahay tiri yaa ala calaf ku cajiibsanaa oo haddama hebla calaf ii galaa oo hadame aan leeyahay tiri baxdeen asagii ayaa waxaa lagu yiri gabadha wac adigea jawaabkaa sugay adigaana kaa qancee oo hadalkaaga ay ku qancee asagay isoo talefon geliya ilaan waa uu maqan yaha soo ma qaraaraf waxaa ugu yiri heblaayo soo dhawoow soo hee dhawoow ciddaadu e iyo ciddeydu macnaha eedadeey iyo aniga aabahe iyo tolkiyoo dhan waxay isku soo waafaqeen in anigii adiga ay iskeensiiyaan ee adigu raalima ka tahay markaasaa waxaan ku iri anigu aan raali ka noqdaha ii dambeydee adiga waaye ninka laga rabo in marka hore la su-aalee adigu horta raali ma ka tahay anigii waxay tiri wuxuu gu yii قفت للربو ولا شيء أي نمتي إني جوابته وأذيع أحسن كوير مركه هري أذيع يجي ايه جواب مركز أيو يغيري ايه لسعة قيبت سدحات